soo dhaweeyna dawladda Soomaaliland waa dawlad mabaadideeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay maxaan ku dhahday ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay dawladda Soomaaliland oo ay halkan ka socdaan wasiirro fara badan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaanu maanta halkan ku kulanno wasiirro dowladaha iigad ka socda oo u socda mashruuc laga fulinayo magaaladan Warjaale iyo xuduudda Itoobiya. waxaanu arkaynaa in aan arrin horumar aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. xidhiidh fara badan baan leenahay asaantii waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horeysa wasiirkan maxaan ku dhahdaayey biyaha in maxaan ku dhahdaayey biyaha xadka Itoobiya iyo Soomaaliland aan leenahay in ayn aad iyo aad ugu badinno. annagu dhul badan baan biyaha ku leenahay deegaag laga qodo. idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa arrinta xadadka ku ballaadhisaan. waxaan kaloo soo jeedinaynaa dowladaha iigad ee maanta halkan maraya inay iyaguna halkan ka qaadaan fariin aan naga sidaan oo la odhanayo Soomaaliland waxaan u baahanahay inaynu ballaadhinno isu socodka, iskaashiga, wada shaqaynta xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, iyo xagga maxaan ku dhahdaayey aynu iska kaashanno resourceska aynu leenahay inaynu iska kaashanno. dowladda Itoobiya waxaan ka wada shaqaynaa oo xadka ugu horeeya aan kilalkan la leenahay nabadgelyada, isu socodka dhaqaalaha, wada shaqaynta maxaan ku dhahdaayey xadka danuurta, xadka iska gudubta oon iska ilaa waanu ka wada shaqaynaa. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. waan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliland waa dowlad mabaadideeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay maxaan ku dhahdaayey ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada.